kulan wanaagsan daawadayaal dhageystayaal ku soo dhawaada warbaahinta Milgo iyo barnaamijka Kaaliye barnaamijka asbuucan waxa aynu kaga hadli doonaa mowduuc la xiriira xanuunada indhaha ku dhaca waxaana marti ku ah Maxamed Saciid Cali oo ah dhaqtar ku takhasusay xanuunada indhaha ku dhaca kana hawlgala cusbitaalka Manhal ee magaalada Qardho Dr. Maxamed ku soo dhawaada warbaahinta Milgo waxaan rabnaa marka ugu horeysa inaan ogaano imisa nooc oo xanuun ah ayaa indhaha ku dhaca aad baad u mahadsan tihiin bahdiina Milgo xanuunada indhaha ku dhaca way badan yihiin oo waxaan filayaa inaan la soo koobi karayn haddii la islaahda gudiga maanta ka sheekeeya laakiin xanuunada indhaha ku dhaca noocyadoodu waxay noqonayaan marka si loo eego kuwa ku dhaca caruurta oo ilaa dadkii barbaarka ahaa ay soo gelayaan iyo xanuuno ku dhaco dadka waaweyn ee inta badan wixii ama 40 ama 50 loo gaaro ka weyn mar kale waxay noqonayaan xanuuno ay xanuuno kala saameeyaan oo xanuunada systemic ah ama wax loo yaqaano endocrine disease-ka ee jirka bini'aadamka kala ku dhacaa waxay saameyn ku yeeshaan indhaha ku dhaca mar kale indhaha xanuunada ku dhaca waxa ay noqonayaan kuwa ay sababaan bakteeriyooyin iyo fayras iyo fungal mar waxay noqonayaan xanuunada indhaha ku dhaca kuwa ay saameyn ku yeeshaan sonkorta bini'aadamka ku dhacda mararka qaar xanuunada ku dhaca indhuhu waxay noqonayaan kuwa ay saameyn ku yeeshaan da'da qofku marka haddaynu sahnaan xanuunadii soo koob mararka qaar waxaa jira xanuuno ay sababaan infections iyo caabuqda ay sababaan xanuuno ay sababayaan maxay hayday qaar ay sababaan deegaanka qofku uu markaa joogo oo wax laga yaabaa meela habadan ama dhulka Soomaalida oo kale in xanuuno gaar ah ay laga helo waxa tiri xanuunadu waxay ku kala dhacaan caruurta iyo dadka waaweyn inta dadku ay garan karaan ama caadiyan maalin walba la arki karo xanuunada ku dhaca dadka waaweyn iyo xanuunada dadka yaryar ku dhaca sidee bay u kala duwan yihiin maxay isaga mid ka yihiin horta xanuunada dadka waaweyn ku dhaca iyo xanuunada dadka yar ku dhaca mararka qaar isku mid bay noqdaan hadda waxaa jira xanuunada ugu badan ee horta indhaha ku dhaca marka adduunka la eego xanuunada ugu commonsan ama ugu caansan ee ku dhaca indhaha waxa ugu horeeya xanuunka la yiraahdo cataract oo aadka loo yaqaan caadku markaa waa xanuun inta badan ay sababto waa inta ugu badan ay sababto da'du ay sababto xanuunkaasi waxaa dhaca araggu meelaha uu maro meel ka mid ah oo loo yaqaano lens ayaa uu ku samaysmaa xuub waxa ugu badan ee caadkaas sababa indhaha ku sababa waa da'da oo qofku markasta uu da'oobo oo yacni afartan wixii ka sarreeya uu gaaro xaaladda caadka ahi baa qofka ku soo dhiga marka waxay markaba saameynaysaa inuu araggii daciifo qofkii oo araggii hoos u yaraado dabadeedto marka uu socdo marka dambe wuxuu gaarayaa xaalad qofkii aan waxba arkaynin mararka qaarna waxaabu noqdaa xanuunada ugu badan ee sababa maxay adduunka marka la eego indhala'aanta sababa haddii aan qofka goor fiican aan la daweynin marka da'da ayaa ah waxa ugu weyn ee sababa dadka macaanka leh oo kale sonkorta leh waxay ka mid yihiin sababaha labaad ee keena aadkaa keena oo qofku hadduu sonkor leeyahay waxaa laga yaabaa isagoonba gaarin da'dii uu aadku ku dhalan lahaa inuu soo dedejiyo sonkorta qofku uu qaba araggu dadka marka uu yaraado waxaa jira wax la yiraahdo araggu waa kala duwan yahay qofka marka aragga dhow yaraado waxaa la yiraahdaa myopia aragga ama waxaa la yiraahdaa qofkii waxaa lumay araggii dhowaa qofka marka aragga dhowi lumo mar garaadaha qofku uu qaadanaya baa yar marka taa waxaa loo yaqaanaa iyadu inay arag luun iska caadi ah tahay arag luunka marka xaddhaafka ah oo high myopia la yiraahdo ayaa ah waxyaabaha sababa in
qofkii uu caadkii ku soo degdego waxyaabaha sabab oo kale waxaa ka mid ah dragiska sida smoke ama waxaan la yiraahdo sigaarka la yiraahdo smoke kan dadkan sigaarka cabe inta badan buu wadaale baayana waxay ka mid yihiin dadyooga maxay khatar ugu jira inuu ku dhaco wax la yiraahdo maxay hayday waxa la yiraahdo caadku ma taqaan khatar ugu jira dadka sidoo kale khatarta ugu jira waxa ka mid ah dadka qaba xanuunada lagu kala qaado galmada sida xanuunkan la yiraahdo ailiska la yiraahdo oo kale wuxuu ka mid yahay xanuunada keena xanuunada sababi kara in qofka caadkii ku soo degdego oo dawooyinka qofkan uu qaadanayaba saameyn ku yeesha in caadkii qofka maxay uu ku soo degdego waxaa ka mid ah dhaawaca dadka gaara inta ugu badan dadka soomaalida ah waxaa ku dhaca nabaraha ku dhaca ama dadka miyiga jogoolba ha u badnaadaan nabarada dadka gaaraya waxay sababaan in indhihii uu caad ku samaysmo waxyaabaha kale ee sababa waxaa ka mid ah xanuunada indhaha ku dhaca laftooda xanuunada indhaha ku dhaca laftooda waxay keenayaan qofkii inuu caad ku soo degdego taasi xanuunkaas caad baa la yidhaahdaa halka ugu fiican ee xanuunkaasi uu leeyahay waa in qalliin lagu sameeyo qofku muddada caadkaasi qofka uu ku dhigay waa inuu qofku caadka uu iska qalaa marka arag fiican buu yeelanaya haddii laakiin qofkii caadkii uu isku ilaawo oo muddo ku jiro waxaa imanaysaa in maxay hayday waxaa imanaysaa in araggii uu heri lahaa uu yaraado waayahay muddooyinka ugu dambeeyey dadku inta badan waxay ka cawdaan oo laga yaaba inaysan waagi hore jiri jirin araggooda oo daciifaya iyagoo dad yaryar ah sida aragga dhow inuu qofka ka daciifo ama ka lumo ama aragga dheerba ma wax lagu dhashaba mise waa wax qofka ku dhici kara marka uu arag lunku horta mararka qaar wuxuu raacaa inta badan wuxuu noqdaa wax deegaanka laga dhaxlo inta ugu badan oo qofka oo nafaqadiisu yaraato isticmaalka badan ee qofku teknolojiyadda isticmaalayo nabarro qofka gaara xanuuno kale oo ku dhaca baa waxay keenaan in qofkii araggiisi yaraado haddii tusaale ahaan family history uu jiro oo qoysku araggaabmid leeyahay ilmuhu wuu dhexli karaa dabeedna ilmuhu hadhow araggiisii wuu gaabanaya marka araggaabnidu inta badan waxay noqotaa waxaa la yidhaahdaa saddex nooc baa jira laakiin inta badan waa laba nooc waa in araggii qofku dhowaa araggii dhowaa uu arki waayo waxyaabihii u dhadhowaa arki waaye wixii gacantaydaas ama hal mitir xaanka xiga ah uu qofkii arki waayo iyo inuu qofku waxyaabihii maxay hayday waxa dhow uu arko laakiin wixii shishe qofku aanu arag midna waxa weeye akhriskii dadku ay u baahnaayeen oo iyadu ka duwan oo inta badan da ku bilaabanto qofku marka uu afartan gaadho bay taasi bilaabantaa marka arag lunka qofka marka araggiisii dhowaa uu lumo araggii fogaa ka lumo baa labada hore noqonaysa oo la yidhaahdo myopia iyo hypermetropia loo kala yaqaano tan kale iyadu waa wax da ku xidhan oo qasabna inta badan ah inta badan iyadu waa mid qasab oo qofka waxay ku dhacdaa qofka markuu afartan gaadho ta marka aragga fog markuu qofka lumo inta ugu badan waxa lagu saxaaya qofka waxay noqonaysaa in qofkii loo qaato inuu qofka u kiyala qaato waxyaabaha ugu badan ee saameeya weliba hadda waqtigan la joogo waxaa ka ah teknolojiyada kowka ah oo waxaa laga yaabaa qofkii inuu marka hore nafaqadiisa isagoo aanay fiicnay in uu kombyuutar ku shaqeeyo ama isticmaalkiisa moobilku badan yahay waxaa laga yaabaa inuu hurdadiisii ay badan tahay waxaa laga yaabaa inuu kombyuutarkii ama moobilkii ku isticmaalo meel mugdiya inta badan waxaa laga yaabaa inuu isticmaalo muddo badan marka taas waxay keenaysaa
إن قفكي إسوغو آن كبار دلانين أما آن هدبا أولاهين إن أراغ لون أوكو يما دقفكي تاس مرقا واحي كياني سامحي إن أراغ لون كا قفكا كوداعي حدو إسخي جارو ومرقا وقفكي مرايض الله أوكيا الله قرو أوكيا الله أسوحي كياني يان إن أراغي كعليا هالكي كي يمادي حدو قفكو أوحيا بان فيتامينيس أو عاونا هيا وإستعماله أو فيتامينيس كاس قفك عاونا يوحي كينيا إن إشا مركا أو أرق وأرق فوق ومقرانا استقفة كيرا هذا واحد دعا اسبدل باه كوي ما تقاه بسميت كي إشا مر واحد دعا واحد لا يراه هذا كارفرشر أو أه حودنان تا قيبته رأي إشو إنه سبدل كوي ما دواي كارفاجر خاص أو كرده هذي كارفاجر خاص أو كرده أما حودنان تا إشو أي كرده فلاره إفتين كيسو قلاي إشي لدون أيان يقصة ما يسمى الشبكة ضدن بي أرق مقارة أو واحد يقصة ما يسمى يان محي شبكة دهورتة دي قصة ما يسمى يان مر واحد دعا واحد لا يراه دو رفراكتف إندقس أي كور نيادو اللي هذا هاي إنو كرده كاسنا وحو كيانا محي إن فلاره إفتين كو أي قصة ما يسمى يان حلكي لو باهنا mar waxaa dhacda in nabar isha ku dhacay ama joog isha gaadhay oo inta badan waliba la yiraahdo waa brain trauma wax weyn in qofku ku dhaco waxay keentaa in cadasada isha oo kristan iska la yiraahdo in ay positionkii ay taale ka dhaqaaqdo taasuna waxay keentaa in falaarihi iftiinku ay ku sameysmaan meel ka horeysa shabakadii dambe arag waxaas waxay keenayaan marka maxay in qofkii aragii oo kale marka kale araga qofka kale kalumayaan waxa dhacaya falaarihii iftiinkii la doonayay inay ku sameysmaan shabakad aragaba waxay dhaafayaan meel ka dambeysa maxay shabakad araga tii ku sameysmayaan behind tartan ku sameysmayaan qofka marka waxay keenayaan in maxay yana qofkiin aragii macnaas uu kalumo marka qofkii oqiyaalaha loo qoro oqiyaal waxay sameeyaan waxay gaarsiinayaan falaarihii isha soo galayay shabakadii aragay gaarsiinayaan marka markasta qofku uu joogtayo oo qiyaale waxay dhacay samxay in isbeddeladii dhacay oo dhana maxay ay yimaadaan toos ee qofku maxay oo waliba tan noocaasi waxa loo yaqaan simple myopia la yiraahdo laakiin haa myopiyadu iyadu waa ta inta badan dhibaatooyinka badan tahay ku sababta qofka xataa hadii adhow caadka laga qalo dhibaato ay ku keentay waxa laga yaabaa in arag badan oo dadka badan argaan ku helin way hay dhibaatada araga fog iyo araga dheer hadiiba ilmo yar oo ama iskoolki dhiganaya ama da'di indhaha qofku uu ku beeli lahaa aan gaarin ama in aragu ka lumi lahaa hadii uu qabo ma jira xal aan ahayn oo ogyaalo qabo oo ogyaalo loo qoro tusaale ahaan in la qalo oo kale ma jirtaa waxaaba la eega xaddiga uu maraayo araglunku araglunkan ilmaha ku dhacay hadii uu yahay mid had dhaaf ah oo in ay muraayadaha okiyaalu saxana ay adkaanayso waxa jira xal kale oo ah bahalada waxa jira contact lenses contact lenses ku waa okiyaalo la xidho iyagu laftooda laakiin aan sida kuwan u sameysnayn oo farta lagu qaado oo isha la geliyo marka inta badan waxa la yiraahdaa masaafadii u dhaxayn lahayd isha iyo okiyaalaha u dhaxayn lahayd baa meesha ka maqan masaafadaas markaa waxay kaabtaa in qofkii in uu markii hore ku arki waayey okiyaalihii lagu sameeyo uu ku arko maxay ahayd waxa loo yaqaan contact lensiska marka u dambeysa baa waxaa lagu sameeyaa qalliin qalliinan afar nooc baa la sameeyaa oo dadka lagu sameeyo inta badan qalliinadaas qaarkood qaybta kuruxa isha oo koornayd loo yaqaanaba wax lagaga jaraa qaarkood qaybtaas koornayd leedaba la ballaariyaa marka qalnaas waxay keenaan in qofka arag fiican u soo noqdo haday waxa sheegtay xanuunada indhaha ku dhaca qaybtood inay sababaan jugaha ilmaha gaara uu yaryahay oo kale marka hadii ilmo yar oo tusaale ahaan socod barada uu meel ka dhaco madaxa meel ku dhufsado iyo guud ahaan xanuunada madaxa ku dhacaahi ma sababaan inay indhuhu araga yareeyaan araga waxaa laga soo saaraa qaybta dambe ee maskaxda maskaxdu waa afar qaybood labadan hareerood
حق الضمبة قيت دحائية محي يا حق الضمبة مركا حق الضمبة حديت صاهم قفكو وقاري كل عاقر أو ما حق الضمبة أدعو أما قفكي لقى قبيه أو وحلق رفته تاسوح يكيني ساتشوك تاوينة قادي إنا يندهي دوع قارسيسو مركا أنو كهدلين بي أدينا نما سوامالي وقلاتو أما قارهان een idinku cusbitaalada ka hawl gashaan dadka ugu badan ee Soomaaliyeed ee idin yimaada xanuunada indhaha ku dhacay ka cabtaan maxay yihiin xanuunada waa xanuun yar yar oo iyagu qofku uu kana bogsan karo oo soono noqda ba jira xanuunada waxa kamida daafka indhaha ku dhacaba kamida een oo inta badan isagu een xaruurtu markii hargabto oo kala daafku waana qayb badan yahay oo qayb أي حساسية بكينتو حساسية معناها عليه يا قيب بكتيريا كينتو يا قيب وحبها فيروس كي أي كينان بوالي مركا ضاف كاسو وكمدي هن حاونا ده غبا ده أيد خاكوس ونو نقضة عرور تي يا ريمان كي طلعت أو كله وحاجرة المهاير بكتيريا كسر رعدة مرنك هو يدي بكتيريا ده مرنك هو يدي كسر رعدة وحا أي كسامي ساين ده waa waa goorma siiba dumarka yani infection ka leh oo kale bay ku badan tahay caruurtaas marka markay soo raacdo bakteeriyadaasi indhihi waxay ku sababtaa markuu ilmaha yara laba habeen ama saddex habeen joogo inay indhihi baqbaq sameeyaan inay indhihi biyeeyaan ay xawnada kale ee inta badan badan waxa kamid allergy ba qabo allergy ba waxaana jira xawna inta badan la isku qaldo oo waxa jira bahar indhaha ku dhacdo la taraakoma la yiraahdo taraakoomadu Soomaaliya imika aad bay ugu yartahay adigu waxa laga yaabaa boqolkii kun ee qof ee Soomaaliya ama kontankii qof ee Soomaaliya in qof laga helo laga yaabaa imika oo taraakoomadaas imika way ka dabar go'day dhulka Soomaalida ama way ku yartahay ba qof qof een waxa jira marka xanuun uu eeg oo loo yaqaan FKC oo inta badan ku qaldan xanuunkaas oo isaguna la xidheeyaa waxa loo yaqaan vernal keratoconjunctivitis baa la yiraahdaa waa nooc daafka kamida halis buu qofka gaarsiiya qaybta sare ee isha ayaa uu xasaasiyad badan ku yeeshaa dabeedna waxaa dhacda mararka qaar inay daado oo infection baa ay ku sameeyso maxay ahayday isha ku sameeyso xawnada kale ee waxa kamida tatraga hadda ku sheegay baa kamida ee aadka indhaha fuula xawnada kale waxa kamida biyaha indhaha ku furma oo loo yaqaan glaucoma een xawnada ugu khatarta badan ee indhaha ku dhaca ee sababana arag luunka waara sababa marka galukoomadu een isheena waxa ku dhex jira biyo aan biyaha isha dibadda uga soo bixin baa jira sax biyaha isha ku guda jira waxay maintain garayna ilaaliyaan qaabka isha biyahaas marka waxay ka baxaan meel loo yaqaan angle bay maran loo yaqaan anterior chamber oo kanaal fashala meel bay si maraan marinka marka ay marayaan biyahaas marka inta baxda iyo inta isha dhex wareegaysa mar walba way isdeegi oo lama rabo inay biyaha kala bataan tusaale ahaan ishii hadii biyo ka badan ay soo galaan oo in yar baxdo barasharka isha ka caaya marka barasharkaas biyaha isha ku jira marka ay barasharku uu kaco oo angle-kii biyahan uu ka bixi lahaayeen ay xirmaan ama angle-kii uu furan yahay ee biyo badan meeshii imanayaan waxa keenaysa in ay dhaawacaan xididka araga keena oo loo yaqaan optic nerve xididkaasi ama optic nerve-ku wuxuu ka sameysan yahay nerve iska badan wax loo yaqaan million ka badan buu ka sameysan yahay marka xanuunkaasi dhibaatada koobaad uu leeyahay waxa loo yaqaan xadaha araga loo yaqaan qofku ma dareemayo wax xanuun ah wax dhibaato ah mana dareemayo aragiiba wuxuu sameynayaa maxay wuu fagmayaa ilaa aakhir qofkii uu ogaado in uu arag la'aan yahay marka qofku wuxuu rabaa baahan inuu aragii iska yani pressure-ki biyaha uu tijaabiyo een wuxuu u baahan yahay inuu maxay hayday een marba dhaqtar la kulmo si magaranaysa loo jagaray araga inuu qofka ka lumo heerar aynkeeyo buu maraa adoo inuu soo koobiyo arag lunku een inta badan hadba waxay ku xiran tahay horta waxa arag lunka sababaya tusaale ahaan waxa laga yaabaa wax hadii qofka caad ku dhaco oo kale oo qofka caad yeesho arag lunkiisu inta qofku caadka uu leeyahay buu
أرجيس وقفك وضعيفة إياه هذا مركع عاد كل جاق راح تيح اللي في عنا يسقى جارو أرجي وفي لكن وحياة ما الله يقعنا رفقتف أرقة يا مركع قفك أرجو سيد عادي كأوجابته وحياة الواقع يا تذكر أنت بدنا لبعض الواقع يبيه وأنا يهرونا خوش يا جو حلا هذا ميوبيا الله يلا هذا أما